waa maxay waxtarka basbaaska amba waxyeellada basbaasku? Basbaasku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka dunida aadka looga yaqaano. Inkasta oo basbaasku ugu caan baxay kuleyl, laakiin waxaa ku jirta faytamiino iyo macdano jirka wax u taraa. Waxaana ugu horreeya faytamiin C, faytamiin B6, faytamiin K, faytamiin A iyo potassium. Waxaa intaasi sii dheer in basbaasku uu xambaarsan yahay walxo dawo ahaan loogu isticmaalo cudurro dhowr ah, walxahaas oo qaarkood basbaaska oo keliya laga helo. Waxaana ugu caansan maadada capsaicin oo hadda laga sameeyo dawooyin iyada oo loo adeegsaday cilmi baaris dheer. Waxaa basbaaska loo adeegsadaa in lagu daweeyo xanuunadan hoos ku qoran. Xanuun baabi'iye ahaan, maadadan capsaicin ee laga helo basbaaska waxa ay xambaarsan tahay awood ay ku yarayn karto xanuunada, khaasatan xanuunka neerfaha ka dhasha, waana sababta keentay in maadadan laga sameeyo kiriimyo loo adeegsado xanuun baabi'iye ahaan oo loo yaqaano capsaicin pomata. Xanuunka lagu daweeyo pomatadan waxaa ka mid ah in miisaan dhimista loo adeegsado. Cilmi baaris lagu sameeyey basbaaska waxaa lagu ogaaday in uu gubo amba yareeyo baruurta amba xayrta ku jirta jirka. Waxa kale oo uu kordhiyaa isticmaalka tamarta jirka ku kaydsan. Laakiin waxa ay dhakhaatiirtu ku taliyaan in basbaasku waxtar u leeyahay cayilka markii loo adeegsado amba lagu daro tallaabooyin kale oo miisaan dhimis ah. Caafimaadka wadnaha, basbaaska waxaa ku jira maado kale oo loo yaqaano kina, waxayna maadadaasi hoos u dhigtaa kolesteroolka, waxayna ka hortagtaa xinjiroobista dhiigga. Waxa kale oo imishaa guntimaha dhiigga, waxayna hoos u dhigtaa wadna qabadka, baaluga iyo xinjiroobista dhiigga xididada sambabada. Basbaasku waxa hawo mareennada uu ka sifeeyaa amba uu ka nadiifiyaa khaakhada. Sidaas daraaddeed, dadka xaakadu ay ka soo go'i laadahay marka ay qufacayaan, waxaa lagula taliyaa in ay cuntada basbaaska ku darsadaan. Sare u qaadista difaaca jirka, basbaaska guduudan waxa uu u roon yahay amba uu u fiican yahay xanuunada bakteeriyada keena ee ku dhaca sambabada sida oof wareenka iyo buruntiitada. Kahortagga kansarka, cilmi baaris dhowaan la soo daabacay waxaa lagu sheegay inuu basbaasku yareeyo halista cudurka kansarka ee ku dhaca qanjirka ragga. Sonkorowga nooca labaad, dadka qaba sonkorowga nooca labaad waxaa lagula taliyaa inay basbaaska guduudan ku dadaalaan, maadaama laga arkay inuu firfircooni ku abuuro ganaca hormoonka silitoonka, kadibna sonkorowga loo yareeyo. Waa maxay khasaaraha basbaasku? Waxa uu basbaasku keenaa kulayl iyo hanbab haddii maqaarka amba indhaha korkooda gacmaha laga saaro adigoo kulayl kule. Basbaasku waxa uu siyaadiyaa laabjeexa iyo calool hurka marka uu qofku ku cusub yahay, laakiin waxaa la arkay markii la joogteeyo nabarada gaas calooleedka uu dawo u yahay. Waxaa jirta fikrad ay dad badani qabaan aan cilmi ahaan lagu arag markii dhowr cilmi baaris la sameeyey, taas oo ah in basbaasku uu xiriir la leeyahay babaasiirta. Waxaana cilmi baaris ahaan lagu ogaaday inuu babaasiirta aysan wax xiriira lahayn basbaaska. Basbaaska kee ugu faa'iido badan? Basbaaska waxa ugu faa'iido badan basbaaska guduudan ayaa ugu faa'iido badan, uuna ka caafimaad fiican yahay kan cagaarka ah amba jaallada ah. Haddii aad basbaaska dawo ahaan u isticmaalaysid, ku dadaal kan guduudan. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Maxamed Cabdillaahi Maxdi, waa dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud internal medicine. Barnaamijka waxaa idin soo diyaariyey injineer Maxamed Cabdillaahi Maadey, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Huda Cabdillaahi Yuusuf ah.